هل وذنذا كوميشن كاهي الشقاليه ديوان قلين تعد بحياشا وحي ودرين اقوبيه اي كاول قليل هايان يدو مالين تبريتا سر رسميه لوغا بلاب يهو عد بحنتا قبل كسناغ وركاسي وحانوسو دروري هايقا احمد ادريس kubishanka doorashooyinka qaranka Soomaaliland ayaa maanta u kala diray goobaha iyo jiidiyaha ay ka howlgelayaan dhamaan shaqaalaha iyo agabka gaadiidka diiwaangelinta codbixiyasha ee gobolka Sanaag lay gudoomiyaha kubishanka qaranka Cabdiqaadir Iimaan Warsame oo shaaca ka qaaday diiwaangelinta si toos ah uga bilaabmayso 206 goobood ee ka tirsan gobolka Sanaag waxaana howlgalkan ka hadlay gudoomiyaha kubishanka qaranka Soomaaliland injineer Cabdiqaadir Iimaan Warsame oo shaaca ka qaaday in maalinta berri ah ay diiwaangelinta si toos uga bilaabmayso 206 goobood ee ka tirsan gobolka Sanaag waa maalin farxad leh saaka waa maalin ugu weyn gobolkii ugu weynaa jamhuuriyadda Soomaaliland ayaa saaka loo anfabaxaya maalin jimca ah 17kii bishii July 2016ka saaka waa berigii baa la bilaabay inay baabuurti baxaan gaadhaan goobahoodii oo u diyaar garoobaan berri subax 6da subaxnimo inay agabkii kaga shaqaysiiyaan diiwaangelintiina bilaabato waxaa kaloo iyaguna halkaasi ka hadlay afhayeenka kubishanka qaranka Siciid Cali Muuse iyo Cabdiraxmaan Cismaan Aadan oo isaguna ka tirsan guddiga doorashooyinka qaranka ilaa galabta sida goobuhu u kala fog yihiin ayaanu baabuurta u kala horeynaa oo u kala kaxaynaynaa waxayna noqonaysaa hawshaasi mid waqti badan inteeda laga yaabo inay qaadato hase yeeshee samirkeeda aanu leenahay waayo khibradeeda waayo intaas oo gobol baan hore uga soo shaqaynay iminkana waxaanu doonaynaa in aanu gobolkan gaadiidkiisii iyo shaqaalihiisii iyo ciidamadii ammaanka ee ilaalinayay kulligood waa diyaar halkan ay diyaar ku yihiin wax waliba sidii loogu talagalay bay u socdaan qorshahoo dhammaana wuu wanaagsan yahay biidna rabbil caalamiin waxaan jeclahay ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu inoo dhammaystiro oo gaadiidka iyo dadka iyo qalabka aynu diraynaa ay nabadgelyo ku gaadhaan goobaha aynu ugu talagalay nabadgelyona ku shaqeeyaan nabadgelyona ku soo noqdaan iyagoo sidii si wanaagsan ugu guulaystay hawsha aynu kala dirnay ee ahaa diiwaangelinta codbixiyayaasha ee jamhuuriyadda Soomaaliland ee ku nool gobolka Sanaag wakiilka xisbiyada qaranka iyo gudoomiyaha gobolka Sanaag oo iyaguna munaasibadaasi ka hadlay ayaa halwadeenada diiwaangelinta u soo jeediyay in ay gutaan mas'uuliyadda loo igmaday si kastaba ha ahaatee diiwaangelinta codbixiyayaasha ayaa ka bilaabmaysa guud ahaan gobolka Sanaag maalinta berito ah iyagoona dadweynaha reer Sanaag aad moodo in ay si weyn isugu abaabuleen ka qaybgalka kaarka diiwaangelinta codbixiyayaasha ee jamhuuriyadda Soomaaliland waa Axmed Idris Farax Somali Channel magaalada Ceyr Gaabo